عرشي وطالها صدكو عادلكو قري هدي أن نصيبكو على المضي وعوبو إلهي عرفية أدقون كذا نقول لقتنا كورغان ballamaha jacayl iyo hadiyada la isaga baxo ayaa saameyn ku yeesha nolosha aadamaha qaar. Khalid Cabdullaahi Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo dhimirka beelay jacayl daraadiis. Khalid 24 saac waa uu heesayaa waxaana lagu hayaa Habeeb Public Mental Hospital oo ah xarun lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsan. soo guure gaawoy goobtan imaawe gacalkaaga igale mana iiga go'aaye god intii liga gee adigoo Khalid wuxuu ka boogadhayday dhaawacyo xoogan oo ka soo gaaray dhanka jirka kadib markii jacayl daraadii uu iskaga soo laliyay dabaq 3 biyaano ah iyo wax ka sii dheer. Inkastoo uu ka bogsaday kana haaradhayday dhaawacii jirka soo gaaray, haddana weli waxaa saameyn ku leh dhaawacii dhanka maskaxda ahaa ee hadiyadii jacayl iyo ballamadii ay ku reebeen. dareenkaas heestaa mooyee ma jiro wax kale uu daris leeyahay. xanuun maahan macnaha gabar ay wixii aniga macnaha gabadhii waa u boodi si u soo roora u boodi marka u boodi ka bacdina hab aan sii rabo soo baxay dhaa soo bax anoo hab aan sii rabo staan roora hab aan sii rabo waxaan aksar anoo hoos u sii socdo waxaan ka bilaabo madaxaan ka bilaabo intan waa ka xabsay sarta meeqa dabaq ay ka soo boodayso 3 dabaq waa qofta aad jeceshahay ayaa aragtay arkaa. Khalid waa wiil wanaagsan oo bashaash ah, laakiin waxaa dhibaato ka haysataa xusuus mahadho ku reebtay oo noloshiisa oo dhan la daristay. haddii aad tahay qof aadana ah waxaa suuragal ah adigoon xabad midi iyo wax kale ku dilin in dhaawac halakeeya naftiisa aad u geysato qofka aadanaha ah, taasi oo ka timaada ballamada jacayl iyo hadiyada la isaga baxo. ilaali qulubta aadanaha oo ha ku xadgudbin qof insaan ah sida ku dhacday Khalid oo kale. waxay igu dhalisay anigoo ah Abdicaysriili inaan idiin soo gudbiyo warbixintan kooban. dareenka i galay markii aan la kulmay Khalid Cabdullaahi oo ku jira goob lagu baxnaaniyo dadka qaba dhaawacyada dhanka dhimirka ah. gaarsii walaalaha kale iyo dadka aad is leedahay ma oofiyaan ballamada iyo hadiyada jacayl. mahadsanideen.